abiy axmed waxaa la odhan karaa wuxuu kaga raadinayaa taageero taniyo intuu ku dhawaaqay in ethoobiya ay helayso dekad iyo in ethoobiya ay heshiis la gashay somalilan iyo in ethoobiya ay helayso dekad ay soomaali leedahayna waxaad moodaa guuxa amxaarada ka imaanhayo inuu ka xoog badan yahay sidii hore balse amxaaradu dhinaca kale waxay qabaan cabsi la xidhiidha in haddii a xaggan usoo dhaqaaqaan uu tigreeguna dhulkaasi kala wareego in dowlad degaanka soomaalida oo xilligii hore ay jamhada ka jireen jamhadihii maanta ay gudaha ku sugan yihiin dhinaca kalena fariin kasta oo ka imaato dhinaca jamhuuriyadda soomaaliya soomaalidadegan sí, dowladdegaank soomaalida dhegta u raaricin doonto waxaana wanagsan idil lahantiin basaaxiibayaal kusoo dhawaada barnaamij kooban oo aan ku eegi doono culaysyada iyo caqabadaha haysta ra-isal wasaaraha ethoobiya abiy axmed ee xilligan iyo sidoo kale sababta keenaysa in shucuubta ethoobiya uu kusii jeediyo arin ka madax bannaan gudaha dalka ethoobiya sida in uu heshiis la galo maamulka somalilan oo isagaba uu og yahay in heshiis uu la galo uusan noqonaynin mid ansaxa ama sharci noqda haddaba inta badan sida lo og yahay maamulada macangaga ah ama maamulada kaligitaliska ah markii ay jiraan culaysyo gudaha kaha sucuubta gudahan ay ku kacdo waxa ay sameeyaan isbedello deg deg ah oo xoog badan sifo ay u xalliyaan culaysyada gudahooda ka jira sida in dalkiisu uu la galo waddan derisla ah dagaal in uu sheegto waddan derisla'ah dhul uu leeyahay iyo sidoo kale in uu siyaabo kala duwan u jiheeyo shacabka iyo ciidanka dalkaasi lixdii sana ee xukunka uu joogay ra-iisul wasaaraha ethoobiya abiy axmed waxaa haystay culaysyo aad u xoogan sida in gudaha dowla deegaanka oromiya uu asagau ka soo jeedo uu dagaal kaga socday in dowladegaanka مارتك ريغا ودقالك قا سعودي إن أم حارض ودقالك قا إن عيدا ميري تريانا حدا با يكو سوغين هين قيبا كمي ده قو دهها قوبل كا تقريغا سيدو كلاي وحاجري علاي سيوه ودحي يي سو مالي ده إيا عمفر تاقوا سو إن بدن كو لماي قلبيتك قوبل كا ستي وحاك لو جري علاي سيو دحي يي أو رمضا إيا سو مالي ده سيدو كلاي حزبيا ده سياسة ده دلقا أيا سوين وقبيا ديتنا قابك أبي أحمد وحكوه قامين هايو وحاك لو إن تاقرد يوكيري جري بيش عالم كا غارهان مرايكن كا إن وجوجي دقال فرا بدن وكو بحين جري دلقا يثوب بيا in ethoobiya ay dhaleecayn ama kala kulantay in ay joojiso mucaawanadii ay siin jirta hay-adda cuntada adduunka ee w f b kadib markii la sheegay in musuq maasuq uu hareeyey hay-adaha kala duwan ee dawliga ee gudaha dalka ethoobiya waxaa kaloo jirta in dhaqaalaha wadanka uu hoos u dhacay lacagta birta ay baaba'day dhinaca kalena shacabka ethoobiyaanka maalinba maalinta kasii dambayso ay noloshooda sii xumaanayso abiy axmed oo qariskatuurnimo macangeg iyo keligii talisnimo ku caanbaxayna wuxuu isku dayey in uu siyaabo kala duwan u xaliyo dhibaatooyinka ka haysta gudaha waddanka ugu dambaynna waxay sababtay in d u orsho u qaato in uu soomaalida kusoo jeheeyo xabashida bal si uu mar un taageero oga helo qoomiyadaha kala duwan ee dalka ethoobia haddaba maxay yihiin dhowrka caqabadood ee haysta ra-ysul wasaaraha ethoobia abiy axmed ee hadduu dagaal la galo soomaalidan uu ku jabi doono dhinaca kalena uu doonahayo inuu ku mideeyo shacabka ethobiyaanka si uu ugu soo jeediyo soomaalida qodobka koobaad sida la og yahay qoomiyadda tigreega dagaalkii dhex maray abiy axmed iyo t b l f waxay ku waayeen in ka badan hal milyan oo qof sira halkaasi ka badanna oo ay ku dhaawacmeen halka kumanaan kale ay ka barakaceen gudaha gobolka tigreega بس كنا حس اللون السياس هي مئة امين مننا وحنا كوسن اذا ما فر بضن و اريتريانا لنعك عليه حزب بقت تي بي ألف اي اركي اهان حلقان aadu kalfoggataaju reda oo abiy axmed uu magacaabay iyo dhabresion gabri michail oo ahaa madaxii hore t b lf na waxay ku kale aragduwanyihiin habka loo maamulahayo t b lf iyo guud ahaan dowladegaanka tigreega dhinaca kalena waxaa jira in ciidamo fara badan oo amxaaraa ay ku sugan yihiin gobolka tigreega taasi abiy axmed waxa uu doonahayaa in aragtida kusii jeeday gobolka tigreega ee ethoobiyaanka iyo sidoo kale aragtida udhexaysay amxaarada iyo tigreega in la yidhaahdo waxaa jirto mid ka madax bannaan oo dalka dibadiisa waxa uuna doonahayaa inuu yidhaahdo waxaan doonahayaa inaad igala qayb qaadataan sidi ethoobiyaay ku he

mid macangeg ah sidoo kalena inta badan ku fikiraysay geeskan afrika in dhul amxaaro ama dhul xabashiyeedu yahay abiy axmed waxaa la odhan karaa wuxuu kaga raadinayaa taageero taniyo intuu ku dhawaaqay in ethoobiya ay helayso dekad iyo in ethoobiya ay heshiis la gashay somalilan iyo in ethoobiya ay helayso dekad ay soomaali leedahayna waxaad moodaa guuxa amxaarada ka imaanhayo inuu ka xoog badan yahay sidii hore balse amxaaradu dhinaca kale waxay qabaan cabsi la xidhiidha in haddii a xaggan usoo dhaqaaqaan uu tigreeguna dhulkaasi kala wareego waa labadhabanley oo waxaa ku furan ayadana dhinaca dalka suudan caqabad aad u xooggan ayaa ka haysata abiy axmed waa turub uu doonahayo inuu amxaarada ku kasbado amxaaraduna cilad ayaa ka haysata gudaha dalka ethoobiya qodobka saddexaad heshiiskii dowlada ethoobiya iyo jamhada orammadu waa uu burburay wasiir dowlihii hore ee wasaaradda nabadda ethoobiya tayadhaandhe oo dowladda ku eedeeyey in ay jabisay heshiiskaasi dhinaca kalena ay iyadu cilad ku tahay in dowla degaanka oromiya ay nabadgelyo ka dhalataan xabsiga ayaa loo taxaabay jamhaddu waxay inta badan ka dagaalamaysaa caasimadda magaalada adhisababa hareeraheeda caasimadda dowladdeegaanka oromiya iyo sidoo kale inta badan qaybaha dowlad deegaanka oromiya uu la wadaago deegaanada soomaalida canfarta amxaarada gambeellaha binishaangulka iyo sidoo kale xuduudda dalka kenya jamhadan abiy axmed waa isku qowmiyad dhinac waxay kaga tahay caqabad war-saxaafadeed ay soo saareenna waxay ku sheegeen in heshiiska dhex maray somalilan iyo ethoobiya ee xilligani uusan ahayn mid macquul a dhinaca kale waxay cabsi ka muujiyeen in qoomiyadda orommada ee soomaalida dhexdeeda ku fihaarsan uu culays ka soo gaarhi doono heshiiskaasi iyagoo soomaalida u diray baaqa in aysan dadka orommada u laynin go'aanu abiy axmed qaatay arrintan abiy axmed marka dhinac laga fiiriyo waxaa uu doonayaa in qowmiyadda uu ka soo jeeday orommada uu ku beer laxawsado maadaama etoobiya ugu fara badan yihiin in ay helaan dekad waxna ay ka dhoofsadaan waxna kala soo degaan iyo sidoo kale in ay saamayn ku yeeshaan mandaqadda geeska afrika si ay ethoobiya muddo dheer u sii xukumaan dhinaca kalena qoomiyadaha amxaarada iyo tigreega aysan xukunka ogala wareegin dhinaca kale markii la eegana dowla deegaanka oromiya dadkiisii waa uu kala qaybsan yahay qayb jimhadda taageersan qayb xukumadda taageersan iyo sidoo kale qayb aan intaaba waruhaynin oo habeen iyo maalin tahariibahayo doonahayana in ay naftooda noolal midda etoobiya ka baxsan u helaan waa dhan waa culays dhanna waxaa ladhihi kara abiy axmed wuxuu doonayaa in uu dadkiisa ku kasbado qodobka afraad dagaaladii muddada dheer ka socday gudaha dalka ethoobiya waxay dalka geliyeen malaayiin doollar oo dayn ah intaasi waxaa dheer in taliska tigreegu uu horay u xaalufiyey qasnadii dowladda dhexe halka musuq maasuq baahan oo daba dheerna uu ka jira gudaha dalkaasi kuwaasoo sababay in ay dowladdu iska bixin laadahay deymihii uu ku lahaa caalamka sidoo kalena loo diidan yahay in hay-adda i m f iyo bankiga adduunka in ethoobiya ay ka hesho dayn sifay u maarayso xaaladda gudaheeda ka jirto waxaana la hihi karaa waa mid ka mid a culaysyada gu xooggan ee haysta abiy axmed ee xilligan sidoo kale waxaa la dhihi karaa waa mid uusan ku heli doonin taageero arrintan soomaalida e xilligan uu soo fargeliyeyna caqabad ayay ku noqon doontaa qodobkan hal dhinac marka laga eego abiy axmed ayuu cillad ku yahay dhinaca kalena waa fursad soomaalida oo xilligan laga cafiyey deymihii dhinaca kalena loo fasaxay lagana qaaday cunaqabantayntai hubka ee muddada dheer saarayd sidoo kalena soomaalidu xilligani waa kuwa isu soo dhowaanhayo oo bulsho ahaan iyo qaran ahaan u midoobahayo waxaa kale oo jirta in dowlad degaanka soomaalida oo xilligii hore ay jamhada ka jireen jamhadihii maanta ay gudaha ku sugan yihiin dhinaca kalena farriin kasta oo ka imaato dhinaca jamhuuriyadda soomaaliya ay soomaalida deggan dowladdeegaanka soomaalida dhegta u draaricin doonto haddaba dhaqaala darrida etoobiya haysato oo ma sahli doonto inay soomaalida si fudud dagaal ugu qaado dhinaca kalena oo ma sahli doonto in dagaalkaasi ay guul kaga gaadho sidoo kalena oo ma sahli doonto إن أي هالشيء أود أي دجال كاسكو ما رئيس وأنا خطرت أقوين أبي أحمد حل كاهي سطو قاب ما ملك جوده يثور بيه وندونا هيو إن رئيس كوه هاي سطو رئيس كله كرك كسر إسلام تحابة ودي رئيس ودك تيكد من حابة كله دش رئيس كسر طلب كشنات أنت اللوجي هاي ما ملك رئيس الوزراء أبي أحمد يدولا ده هدول كاسكو ما ونعكسنه دون إذا كلنا تاجر كم هاي سطو بعش عالم كنا سوين أيه جوس هرتشي ده بل هدا وحاب لدونا هيا إن لقلا نقضه أبى المرنتي بلاد النبضة شدوا كلا وحاجي رح رئيس كاهي wadamada eritria masar iyo suudan oo saddexduba qaab kala duwan uu caqabad ugu yahay ra-isal wasaaraha ethoobiya abiy axmed aynu ku bilownay masar ethoobiya waxay isku hayaan deegaanka alfashaqa oo haddii ethoobiya ay xoogaysato ay mar kale dagaal ku bilaabi doonto dhulkii ay ka qabsatayna ay dooni doonto inay kala wareegto balse taa bedelkeeda suudan ay doonayso iculayska ethoobiya maanta haysto in loo laba jabaaro dhinaca kale suudan iyo ethoobiya waxay isku hayaan biyaha webiga nayl sidoo kale suudan iyo ethoobiya waxay isku hayaan in ethoobiya ay doonayso in ay burburiso dalka suudaan sidoo kalena uusan ka dhalanin maamul aw

u u ekaan karaa ma uu noqon karo soomaalida deegaanka waxaa la gudboon iyo fursadaha horyaala ee xiligan maamulka somalilan muxuu ku dambayn doonaa aragtiyadaasoo dhan barnaamijkaea dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa intaan kulmidono barnamieka la mid a n kaga tegayaa sidaasi nabadgelyo